waxaad nagala socotaa sb s soomaali ka raadi sheekooyin dheeraada sb s com au xariijin soomaali ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam qaar ka tirsan golaha wasiirada soomaaliya iyo taliyaasha xoogga iyo biliiska dowladda federaalk soomaaliya ayaa safar ku tegay deegaano dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa jubbaland ay kala wareegeen xarakada shabaab ee gobolka jubbada hoose. ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer uga tegay ciidamada qaranka iyo daraawiishta jubbaland ee ku sugan deegaanka buula xaaji ee gobolka jubbada hoose, kuwaasi oo dhowaan dagaal culus oo ay guulo kaga gaarin la galay dhiggooda al-shabaab. ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo sharaxay sababta keentay guusha ay ciidamada daraawiishta jubbaland iyo kuwa dowladda dhowaan ka gaareen adhiggoodii al-shabaab dagaalkii ay kula galeen deegaanka buula xaaji. mudane ra-iisul wasaare salaan kadib ana hadalkayga hore aanu idhi laa shaka haddii ciidanku isku kalsoonaado, cabsida aan iska dayno, khidadu ayna naga hallaabin, wax badan oo shaqaadaa noo qabsoomaysa oo guulo lagu gaari karaa ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidankaiyo wasiir gaashaandhigooda la socdaan. waxaa loo baahan yahay ciidamadu inay helaan dhiirigelinta mas-uuliyiinta oo ay noqoto khidadka askariga ee la samaynaya kuwa naajaxa inay noqoto, meelahay degaan iyo bayskooda iyo waxay samaynayaanna aad looga fakaro. ciidankaani mayna dhaqaaqin, way dagaalameen, laakiin waxaa jira ciidamo kor taagnaa sida hadda ciidamada danab oo kale oo haddaan kafto saajin carab dheeg oo kale oo meesha ka jooga saajinada anaa saajimaawaxaan ugu xibixiya saajimaha ugu sarreeya. waxaan odhan karaa waa dad yacani waxa ay qabanayaan iyo shaqaday qabanayaan iyo haddii xidhiidhku uuna jirin wax badan ay hilaabi lahayn. maanta waxaa jira ciidan jubbaland oo daraawiisha, waxaa jira boolis, waxaa jira nabadsuid, waxaa jira kuwa madaxtooyada, waxaa jira ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, waxaa jira kuwa danab. ciidankaas kulligood hal talis iyo hal amar iyo hal xidhiidh bay ku wada dagaal galaan. waxaa laga yaabaa inaan kaga duwanaano, ma laha ciidan qabiil oo nala dagaal gala, ma laha interfeer kale. maanta amarka aan bixino iyo qorshaha aan qaadanaa siduu yahay buu u fulaa, sababtoo isku xidhnaantanada keenaysa oo waxa keliya guul lagu gaari karayo. waxa uu dhanka kale madaxweynaha jubbaland uu sheegay in isku xirnaanta ciidamadu ay muhiim u tahay guushaasi, laakiin aan siyaasad lagu dabaqin howlgallada iyo arrimaha ciidamada, isagoona farin u diray ra-iisul wasaare xamse kana codsaday in la kala saaro siyaasadda iyo ciidamada. haddii ciidanku goob dagaal isagoo jooga ay noqoto inuu amarro kala duwan iyo talisyo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ay noqoto oo waxyaalaha ciidanka jebiye ka mid tah, waxaa guul weyn oo ciidankaasi maanta cid u timaado staff wadato ka noqonaysa ma jirto. xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, kaabaqabil staff wata oo intuuna dagaal baad idinla geli kaga noqdaa ma jiro, waxyaalaha ciidanka jebiye ka mid tah. mudane ra-iisul wasaare talada ciidanka dib intaad ugu noqotaan ha lagu xisaabtabo waxa jebinaya. waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldaya ciidannimada iyo siyaasadda. maalin horena waan ka hadlay arrintaas, maanta adigii waa joogtaa, wasiirkii kuu jooga, taliyi ciidanka kuu joogaa, ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro oo ciidamada soomaaliyeed, ciidanka qaranka soomaaliyeed, daraawiishta ha ku jirta, state-ka, xoogga dalka ha ku jira, booliska ha ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata, yaana noqonin mid beerka jecli haydha jecli isdabagala soo noqda sii noqda, 22 wasiir, 22 xildhibaan intaasoo oday isdabagala, arrintaa iyada ciidanka dib ha looga saaro, waa muhiim arrintaas. dhankiisii ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre oo ciidamada la hadlay ayaa bogaadiyey sida nafurnimada leh ay ciidamada soomaaliya ay dalka ugu xoraynayaan. waxa uu ugu yeeray argagixisada, isagoona si gaara u ammaanay ciidankaasi dagaalka ku qabsaday deegaanka buula xaaji. waad cibaadaysateen, maxaa jira ummaddii soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen, wahabki soo wahab dadka ma fuulo, wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa mudutuushii loo arkayay al-shabaab waxay yihiin ayaa tusiseen ummadda soomaaliyeed waxay yihiin. marka cibaaday tahay, marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleed iyo muslimiintii iyo ummaddii soomaaliyeed ayaad ka farxiseen, waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen.
marka taasina waa cibaado kale way waad cibaadaysateen maxaa jira hooyooyin fara badan oo garoobo ah iyo ilmo yaryar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabiyeen oy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen marka waad guulaysateen kumanaan ilmood oo soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey kumanaan rajooyin ah oo hooyadood la qarxiyey oo ayadoo meel yaanyo ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla arday miskiin ah oo buugaag wataa oo usguul u socda oo aan cidi wax ka geysti jirin oo iska socda qof miskiin ah oo bas wato ilmihiisa ugu shaqaysanaya qof iska lugaynaya qof gurigiisa iska jooga oon wax dhib u geysta jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabiyo ayaa la gubayay intaasoo dhan aad u soo aarteen kuwii sameeyey oo waxaa sameynayay meydkoodii oo daadsan oo aad ku duldhaantaynaysaan baad soo sawirteen sidaa darteed waad u argudeen waad cibaadaysad ciidamada qalabka sidee soomaaliya oo dhan baa idin hambalyaynaya oo ku wada faraxsan madaxdina waa kuwan madaxweynihiina wuu idin imaan doonaa insha allah haddii ilaah yidhahdo ra-iisul wasaare xamse ayaa dhanka kale sheegay in dowladda federaalk soomaaliya ay waajib ku tahay in adeegyadii aasaasiga ahaa la gaadhsiiyo goobaha ay la wareegeen isagoona wasiiradiisa qaar oo booqashadaasi ku heliyey faray in deegaankaasi buulo xaaji adeeg la gaadhsiiyo markaad fiiriso reer buulo xaaji sawirkooda iyo say u nool yihiin waxaa waaye sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo nool xumada ka muuqata ayagaa baday maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dowladdii oo dhan waxaan halkan u keennay ay wasiiradu waxyaabaha u socdaan ka mid ah iskama socdaan wasiir kastaayba wuxuu garwadeenka yahay oo uu hor socdaa inuu adeeggii loogu talagalay in meeshan ay yimaadaan oo adeeggii yimaado biyihii inay yimaadaan waxbarashadii inay yimaadaan oo timaado waxbarashadii caafimaadkii yimaado wasiirka caafimaadka waa kan waa maxaan ku dhahaa in isbitaalkii la hagaajiyo oo dadkii halkan haddii ilaah yidhaahdo aysan meel kale aadina halkan ay khidmaday doonaan waxay rabaan inay keenaan korontadii in la keeno biyihii in la keeno waxaa waaye wasiiradii waa kuwan gacanta ku hayay waxaa la farayaa inay hawshaas inay dadka reer buulo xaaji ay iyo inta kale meel kastoo la xoreeyaba inay geeyaanaa la faraa marka arrintaasna waa u soconnay haddii ilaah yidhaahdo waa dhanka kale waxaa maalintii labaad magaalada muqdisho ka soconaya shirweynaha labaad ee culimaadiinka soomaaliyeed kaasi oo soo agaasintay dowladda soomaaliya shirweynahan culimmada oo ay ka qaybgalayaan culimmo soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisii isaga kala yimid ayaa sanadkan diradda lagu saarayaa midnimada iyo wadajirka bulshada soomaaliyeed waxaana qodobadii laga dooday ka mid ahaa dhibaatooyinka xadgudubka xagjirnimada diineed iyo dhibaatooyinka kala tagga iyo khilaafka siyaasadeed iyo midaynta culimaadiinka soomaaliyeed waxaana culimaadiinka qaarkood halkaasi ay ku soo bandhigay xalka dhibaatooyinkaasi gobol walba wadaadka joogaay ninka reerkiisa oo siyaasiga iyo qabiilkiisu buu la socdaa uu garab ordayaa weli maaragtay wadaadle reerkayaa gardaran oo reerkayagaa ma taqaanaa dhibaatada wada hadduu aaminsan yahay reerkooda ula aaminsan yahay hadduu hadla reerkooda ula hadlayaa waxaan waddanka waa wada leenahay diintan waa wada leenahay risooska waa wada leenahay waxa aan wada leenahay marka sidaad u wada isticmaalaa sidaad isu gaadhsiinaa sidaad inaynu aan dareenna waa lagaba maarmaan weeye culimmada waxaan isleahay soomaalidii hore waxay jirtay markay qabaa'ilku islaynayaan culimo intay ku baxdo nabadda ka shaqaysa oo intay calamo caf qaataan dadka kale dhex galaan xataa qabaalkaa islaynaya ay istaagi jireen marka dowrkii culimmada nooca aha hadda aawe mustalaxee la yiri inaan ku ekaano oo kitaabka qur-aankii sunnada ku soo arooray meeshaas waxaan ka helaynaa xalka maxaa yeelay haddii la helo mustalaxa micnihiisa didkiisana waa u gudbi karnaa markaa insha allah marka la leeyahay luqawiyan alghuluw waxaa la yidhi waa mujaawazatu lxad xadka sharciga in la dhaafo maxabada ahlubeytka miyaan isku diidanaa min aliimaan inay ka mid tahay maxabada ahlubeytka iskuma diidanin laakiin in la gaarsiiyo cisma anagu ma ogolin oo la yidhahdo ma gafaan oo macsuumiin laga dhigo anagu ma ogolin ahlu sunna waljamaca haddana guluwiga mujasimada karaamiya ha la yidhaahdo gurubo kale ha la yimaado meelaha xagga sifaatka ilaahay muctazilada qolaba meel ka mid ah diinta islaamka oo xaq ah bay intay ku talax tageen
bay waxay gaarsiisay baadilka iyo ibtidaaca. inkastoo shirweynahan ay ka soo qayb galeen culimmo gudaha dalka iyo dibaddiisa laga casuumay, lana filayo in laga soo saaro gabagabada warmurtiyeed, ayaa dhanka kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ee maamulka galmudug awar saxaafadeed iyagu soo saaray waxay ku khilaafeen shirweynahani oo ay sheegeen inaysan jirin culimaawadiin ka socda galmudug oo shirkaasi ku metelaa. Like us, la wadaag, wax ka dheh, lana soco barta Facebook-ka ee SBS Somali.